استعمالك فراه بدن اي سوشيال ميديوهو وحو وقت حاضر كان قفك مسلم كا اسالي كرا انو سفضو دو كبران كرا علمي شريعة اسلام كي وليبا حفتيقا قران كريم كا محاكا هايستا اند براتو قران كريم كا متى والد نحريس بدن او اوبد كيسا قربا كنو لدونيا انو كبر باري ديتين اسلام كا اما متى يقف مشغولة او شقايا اسلام مركانا جانس اوهي انو برتو دينت اسلام كي وليبا حفتيقا قران كريم كا haddii ay baahidaadu ay tahay ha waxaan ku hayaa dugsi aad hab online uga baran kareyso xiftiga quraanka kariimka iyo waliba cilmiga shariicada islaamka waa dugsiga Al-Najah Islamic Online oo ah dugsi ay ka ogolaan macallimiin culimaa kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh ku tarbiyadeynta ubadka diinta islaamka aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaato waxaa ka mid ah barashada xiftiga quraanka kariimka barashada higaada afka carabiga oo aas-aas u ah fahanka quraanka kariimka iyo barashada cilmiga shariicada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka caqiidada siirada har iyo habeen dugsigu waa uu ku furan yahay haddii aad u baahan tahay hadda ka wac taleefanka shaashada kaaga muuqda balanteenu waa inaanu jaaliga tuurno isla markaana ka cilmi qaadano dugsiga Al-Najah Islamic Online.